وفدigani oo hoggaaminayay wasiirka waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Daahir Habane ayaa ahaa mid lagu soo dhaweeyay magaalada Boorama siyaasi Cali Khaliif Galayd oo ay weheelinayaan xubno wasiirra iyo sidoo kale murashax madaxweyne xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cud engineer Faisal Cali Waraabe wafdigani ayaa ugu horeyn indhaindhayn ku soo maray jaamacadda Camuud halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta jaamacadda Camuud safarkani Cali Khaliif Galayd uu ku yimiday magaalada Boorama ayaa waxaa ka warbixiyay gudoomiyaha jaamacadda عمود برفيسر سليبان أحمد قوليد يحقا يحق قبل كاوضل مصطفى دودو وضر كيسانو علي خليف باتشوغة علي خليف قريد أيها جامعة عمود ما أنت صغب بوغضي علينا بور ما إمك وقموه الرئيس هورين وو يمنشري سيدي يكون تكينا هل كانوا كقلي دوك سيجي سريع عمود سكن دي سكول لورين تري دوك سيجي سريع عمود أيو كقلي حقا داد الشيق ما سند بيقوه الرئيين وصاحبنا وانا حين magaaladana aad buu kala yaqaanayo in yar taariikhana idin ku dareeyay beelkan harawa Cali Khaliifa magac bixiyay oo bariga inta tartan loo galay oo Allahu naxariis Cabdi Xasan boo markuu dhameystiray Cali Khaliifa magac bixiyay Calina halkan uu ka galay 18kii isku aqalbaan ahayn markii dambe Sheekh la noorijiyay oo Sheekhna isku aqalun baan noqonay isagala aqalka xaggan u xigay imika injineerka oo xafiiska ah ayaa ku jiri jiray anagoo foomana iyo isagoo foom 2 ah sheekhna February 6-dii ayaa la noo wareejiyay afar bilood gobolnimada ka hor malaha dadkan daawanaya dhalinyartani hor joogay in badan baan soo gaarin waqtiga oo aabayaashood yar yaraa oo da'diyad ahaayeen marka aad iyo aad baan soo dhaweynay Cali soo dhaweynayna waa iskuulkiisii uu ka bilaabay dugsiga tacliinta sare dugsiga sare ilaa galabtiina la joogay galabtana kulliyadaha caafimaadka ayuu soo booqan intii kulliyaha uu ka hadlayay mas'uuliyadda gobolka waxa ka faraxsanahay maanta inuu soo gaaro siyaasiga weyn ee waxa adiga professor mutaqaana ee Cali Khaliif Galayd oo soo booqday jaamacadda Camuud ma yimid ishii siyaasiga laakiin kaliya wuxuu soo booqday jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo runtii mutaqaana ee jaamacadda Camuud oo aad iyo aad ugu farxay maanta markuu dhaxmaray isagii professorka soo soo dhaweynaynaa oo wafdiga Faisal Cali Waraabe mutaqaana Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cid kulli ilaa caawu joogi doona odayda qaar bay saaki doonaan haddii Ilaahay qadaro wasiirada mutaqaana ee wasiirka waxbarashada skeletis oo ku heliyay safarka oo soo kaxeeyay annaga ka gobol ahaan waxaan nagu waajibaynaa soo dhaweyno oo aan soo dhawow runtii mutaqaana intaan baa ugu hiisan waa Cabdisalaam Bashiir Faarax Cabdisalaam Saaha telefishinka caalamiga ee Bulsha TV magaalada Boorama.